رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومؤنة المرهون على الراهن ويجبر عليها لحق المرتهن على الصحيح. فهم سوى جبلي فهانت وحلي لهذا ما علاقت الله استغرارنا قفك هيا شروطها اللوغة بهاية هاي هي علاقت الله في هذا شروطها اللوغة بهاية هاي وحكى له اللوغة بهاية هاي alaabtan raanta loo haysta ama xuraada loo haysto hadii ay u baahan tahay beel iyo nafaqo oo ay tahay wax u baahan yaa laga rabaa inuu bixiyo qofkii lahaasa alaabtan maadaama maxbuus ay tahay ma ka faa'iideysan karaa hadii faras uu helo uu kaga faa'iideysto muunatu raan waxa marka loo jeedaa alaabtii wixii kharash ku baxayay haduuba neef xoolaha u baahan yahay cunto iyo biyo u baahan yahay ama meel nadaafad u baahan ay tahay ilaalin yaa laga rabaa kharashkaas wuxuu yidhi sheekhu raximahullah wa mu'natul marhuun alaabta marhuunka ah oo qofka uu haysto curaadha u haysto agtiisana maxbuuska ku ah kharashaadka ay u baahan tahay cala raahini ninkii raanta u keena oo iska lahaa ninka ayaa laga rabaa wahada biijmaaci lumma ilaa aqwaal shaada ma ahaane sida xasanulbasri qowl laga wariyey culimmadu waxay ku ijmaaceen xoolaha kharashka ku baxaya inuu isagu leeyahay maxaa yeelay isaga ayaa iska leh xoolahan isaga ayaana laga rabaa nafaqadooda wixii khasaaro oo dhib ay soo gaadhana isaga ayay ku imanayaan wayujbaru calayha waa lagu qasbayaa lixaqi lmurtahini cala asaxiix hadduu yidhaahdo marka ma bixinayaan nafaqadii oo xoolihii biyahoodii iyo cuntadoodii ma bixinayo qaadiga ayaa ku qasbaya maxaa yeelay hadduu neefkan dhinto qofkii murtahinka ahaa oo alaabtan u haystay iyo neefkan u haystay in dayntiisa loo gado ayaa halkaa xoolihiisii ku khasaarayaan maadaama marka ninkaa xaqiisii uu saaran yahay waxaa lagu qasbayaa ninkaa xaqiisa inaan laga dayicin saa darteed waxaa lagu qasbayaa inuu wixii biila u baahnaa siiyo wayujbaru calayha ay cala annafaqa waalmu'na mu'nadii aan soo sheegnay waxaa lagu qasbayaa raahinka lixaqi lmurtahini ninka murtahinka oo alaabta haysta xuquuqda uu ku leeyahay darteed ayaa waxaa lagu qasbayaa inuu bixiyo wixii kharashka ku baxayay cala asaxiixi qowlka saxiixa ah maxaa yeelay wasiiqada iyo alaabtan in la ilaaliyaa la rabaa qowlka kale wuxuu leeyahay lagu qasbi maaye qaadiga ayaa wuxuu samaynayaa hadduu diido xoolihiisa qayb ka mida intuu iibiyo raanta ayuu iyada ku biilayaa walaa yumnacu raahinu min maslaxati lmarhuuni ka fasdin waxijaamatin waxaan halkan ka gelaynaa qofkii raahinka ahaa waxaa leeyahay raahinka qofka alaabta iska leh oo meesha keenay murtahinkuna waa qofka alaabta gacanta ku haya oo dayntu ka maqnay haddiiba uu damco qofkii iska lahaa alaabta inuu alaabtiisii ka faa'iidaysto ma loo ogol yahay mise looma ogola wuxuu yidhi sheekhu raximahullah walaa yumnacu loo diidi maayo arraahinu alaabtan maxbuuska ah qofkii iska lahaa oo raahinka ahaa min maslaxati lmarhuun maa huwa min maslaxati lmarhuun wixii maslaxada shayga marhuunka ah loo diidi mahayo ka fasdin waaba inuu sarsaro aw xijaaba wa xijaabatin ama uu toobaba addoon ayuu ahaa wixii marhuunka ahaa addoon baa raan loo haystay addoonkii wixii masaalixdiisa ah qofkii iska lahaa oo raahinka ahaa addoonka inuu masaalixdiisii ka shaqeeyo ma loo diidayo tusaale ahaan wuxuu sheekhu inoogu soo qaaday haddii addoonkii la damco in la sarsaro oo wuxuu u baahan yahay xoogaa in la sarsaro xanuun baa haya ama wuxuu u baahan yahay in la toobo ma loo diidayo
ninkii iska lahaa oo raahinka ahaaba addoonka u imanaya wuu sarsarayaa, wuuna toobayaa, caafimaadkiisana wuu maaratay ka shaqaynayaa. Markuu ogaaday inuu okay yahayna waa ka tegayaa. Walaa yumnacu ladiidi maayo arraahinu, ninkii raahinka ahaa oo iska lahaa alaabta raahanta ah, min maslaxati almarhuun maa huwa min maslaxati almarhuun, wax kasta oo marhuunta maslaxaddeeda iyo danteedu ku jiro ma loo diidayo. Ka fasdin, waaba inuu sarsaro, wa xijaamatin, ama uu toobo. Waxaana arrintaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey xadiid uu warinayo ninka la yidhaahdo saciid ibnu musayib oo mursal ah, maraasiishta la qaateena ka mid tahay saciid ibnu musayib. Imaamu shaafici wuxuu u arkay inay maraasiishiisu xujo tahay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, arrahnu min raahini lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, qofka raahanta alaabta raahanta oo la haysto ninkii raahinka ahaabaa iska leh, faa'iidadeeda isagaa leh, khasaaraheedana isagaa leh, saa darteed ma loo diidayo. Laa yuqlaqu rahnu min raahini, ma loo diidayo xoolaha raahanta ah qofkii iska lahaa ma loo diidayo. Wa huwa raahantu amaanatun, amaano weeye, fii yadi lmurtahini, qofka murtahinka markii loo fiiriyo gacantiisa amaano ayuu hayaa. Ninkii dayntu ay ka maqnayd oo alaabta loo dhiibay si uu cudhaadh ugu haysto, markii deyntii la waayana alaabtan loo gado, ninkaa alaabta uu gacanta ku hayo gacantiisu waa ammaano, ma aha damaanad, ma aha. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii alaabtii ay dhimato oo addoonkii aad raahanta u haysatay hadduu gacantaada ku dhinto oo baxo, waxba laguma haysto. Maxaa yeelay gacantaadu gacan ammaanay ahayd, waxaad gudubana maadan samayn, shaygaana isagaa dhintay, waxba lagugumana, ninkii lahaabuu ka dhintay. Amaa haddaa xadgudub iyo tacaddi samaysid, waxyaabaha ammaanada oo dhan waa laysu raacayaa. Wa huwa wuxuu yidhi marhuunku, ammaanatun, ammaano weeye, fii yadi lmurtahin, ninka gacanta ku haya gacantiisa ammaano ayuu ku yahay. Waxaana arrintaa daliil u ah xadiiskii hadda aan sheegaynay oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arrahnu min raahini, raahanta waxaa iska leh ninkii meesha keenay oo iska lahaa oo hore. Lahu gunmu, wixii faa'iido oo ka dhashay isagaa leh, wa calayhi gurmu, wixii khasaaro oo ku yimaadana isagaa leh. Ninkan kale keliya wuxuu haystaa inuu fiirsado oo deyntiisii ku ilaashado, kalsooni u noqoto, xilligii deyntiisii la waayena isaga la gado, intaan buu ka rabaa. Walaa yasqudu, ma dhacayo, bitalafihi, alaabtii marhuunkayda meesha taallay haddii uu dhinto, shay-un min dayni, wax dayntii ka mida qofkii ka dhici mayso oo sideedii ayaa loogu leeyahay. Waxaan idhi alaabta raahanta waxaa iska leh qofkii keenay oo raahinka ahaa, maxaa yeelay rasuulka ayaa wuxuu yihi, laa yuqlaqu rahnu min raahini ama min saaxibi, qofkii lahaa ma loo diidayo, lahu gurmuhu wa calayhi gunmu, faa'iidadana isagaa leh, khasaaraana leh. Ninkan murtahinka gacantiisuna ammaanay ahayd oo ammaano ayuu hayay, maadaama oo labadan qof ninna ammaano u hayay ninna xoolihii iska lahaa. Haddii xoolihii uu hayay ay baxaan, ma waxaa la leeyahay adigana dayntaadii waa ka kac weeye, alaabtii raahanta ahayd oo dayntaada loo gadi lahaa maadaama ay baxday waxba malihi maya, dayntii sideediiba qofku u lahaanayaa, alaabtaanna waa laga jarayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, walaa yasqudu, ma dhacayo, bitalafihi, bitalafi lmarhuun, alaabtii marhuunka ahayd haddii ay dhimato, shay-un min daynihi, dayni lmurtahin, ninkii murtahinkaa dayntii uu lahaa wax ka mid oo dhacaya ma jiraan. Sababtu maa maxay? Sababtu waxa weeye alaabtan waxay ahayd alaab kalsooni loo hayo keliya, ee alaab dayntii lagu bedeshay oo lagu kala iibsaday ma ahayn. Maadaama kalsooni loo hayay gacantiisuna gacan ammaana ay ahayd, alaabtii ninkii lahaabay ka dhimatay, isaguna dayntiisii ninkii uu kulahaabu ku leeyahay. Wa xukmu faasidi lmacquud ka xukmi saxiixihaa fi damaan. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, wa xukmu faasidi lcuquud, cuquudda
teeda faasidka xukunka ay leedahay xukmu saxiixiha ka xukmi saxiixiha, cuquudda saxiixa xukunkeeda oo kale ayay la mid tahay. Fi damaani, markii wax la damaano qaadayo, iyo wacadamihi cadami damaan, labadaba. Mas'aladan waa qaacida cinda shaaficiya. Qaacidadan cinda shaaficiya, alaslu anna faasida alcuquud xukmuha fi damaan ka xukmi saxiixiha. Shaaficiyadu waxay qabaan cuquudda dhammaanteed, cuquudda ama ha ahaatee cuquud nikaax ama cuquud mucaamalaad, noocay rabtaba ha ahaatee, ayi caqdi oo saxiixa xukunka uu leeyahay ka faasidka ahna xukunkaas uu leeyahay. Ulajeedadu sheekhu ka rabaana waa maxay? Cuquudda rahanta, caqdiga leeyahay rahanta, hadduu saxiix yahay waa caqdi damaano ah, oo alaabta marhuumka qofka haya yadiisu waa yadu damaan, yadu ammaan baan u jeedaa. Maadaama oo uu yahay yadu damaan uu yahay, yadu ammaan uu yahay, haddii caqdigu uu saxiix yahay oo alaabtii ay baxdo waxba lagama rabo. Haddii caqdigii rahantu uu faasid noqdo oo isagoo caqdigii oo faasida alaabtii ay baxdo waxma laga rabaa maya, maxaa yeelay caqdiga faasidka iyo caqdiga saxiixa fi baabi damaan markii laga hadlayo waa isku xukun. Alaabtii aadan damaanin markii hore yadaadu yadu ammaan ahayd oo damaanaha lagugu lahayn iyadoo saxiixa, hadday faasid tahayna waxba laguguma leh. Caqdigii damaano lagugu lahaa markuu saxiixa ahaa, hadduu faasid yahayna damaana lagugu leeyahay. Marka midi waa rahanta, caqdi wuxuu ahaa markuu saxiixa yahay aan damaan lahayn, markuu faasid yahayna damaan ma leh. Beeca oo kale waa caqdi markuu saxiixa yahay damaano leh, oo alaabta mabiicdaa gacantaada ku jirta yadaadu waa yadu damaan. Haddii gacantaada faasid uu ku galo caqdigii beeca uu faasid yahayna, alaabta gacantaada ku jirta yadaadu yadu damaan bay noqonaysaa. Cuquudoo dhanna arrintaa waa leedahay, waana qaacida waay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, wa xukmu faasidi alcuquud, cuquudda faasidka xukunkeedu xukmi saxiixiha ka xukmi saxiixiha, cuquudda saxiixa xukunkeeda oo kale un weeye. Fi damaani wa cadamihi, markii damaanta la fiirinayo iyo damaan la'aanteed waa isku xukun weeye. Wixii saxiixiisa uu damaan keenayo sida beeca iyo wixii lamida, faasidkiisuna damaan buu keenayaa. Wixii saxiixiisuusan damaan lahayn sida raanta iyo wixii lamid iyo hibada, faasidkeedu iyadana damaan ma leh. Masaa'il buu marka ku dhisayaa sheekhu. Walow sharada marka, haddii uu shardiyo kawn almarhuun, alaabtii marhuunka ahayd inay noqoto mabiican, mid isaga laga gadayo, mabiican lahu, mid isaga laga gadayo, cinda alxuluuli, marka daynta waqtigeedii la gaadho, fasada bayci iyo rahantii labaduba faasid bay noqonayaan. Ninkii daynta laga qaatay yaa wuxuu yidhi alaab rahan ayii keen. Alaabtii markii loo keenay iyo wuxuu yidhi alaabtan waqtigii daynta markii la gaadho anay iga gadan tahay alaabta, aniga bay iga gadan tahay xilligaa markii la gaadho. Rahantiina waa faasid, beeciina faasid buu noqonayaa. Rahantii waa faasidoo rahanta waxaa loogu talagalay xilligii daynta markii la gaadho, dayntii haddii la bixiyo in qofkii lahaa loo celiyo, haddii la bixin waayena markaa kadib ogolaansho ninkii laga helo in la gado. Ninkaana wuxuu ka dhigay muaqad buu ka dhigayo ilaa xilligaa laga gaadhayo bay rahaan ahaanaysaaye, waqtiga markii la gaadho wixii ka dambeeya rahaanba maba ahaba. Mana loo ogola in loo sameeyo tawqiid, rahaanta loo sameeyo ma loo ogola. Saa darteed shardi faasida ayaa galay oo yukhaalif muqtada alcaqdi, shardigu hadduu faasid yahayna oo caqdiga muqtadihiisi iyo dantii lagalaa khilaafsan yahay, caqdiguna faasid buu noqonayaa. Rahantii marka waa faasid. Beeci maxaa isaga faasid ka dhigay? Beeca shuruudiisa waxaa ka mid a fisiiqa, inuusan mucallaq ahayn. Haddaad tiraahid markii la gaadho bisha shanaad baan alaabta kaa gadayaa,
ama maaragtay hebel markuu yimaadaan kaa gadayaa, beecaasi waa faasid. Maxaa yeelay beeca caqdiga beecu waa caqdi oo ah jaazim ah oo abadi ah. Adigana caqdigaagi kayru jaazim baa ka dhigto, mucallaq baa ka dhigtayba, ma go'onaba. Xilligaa markii la gaadhaa la gadayaa, xilli baa ku xidhay, lama ogola iyadana beeca. Beeciina waa faasid. Hadday labadoodiiba faasid noqdeen, iyo daadu maxay noqon doontaa? Hadday alaabtii gacantaada ku baxdo, waa danta aad daaka lahayd. Hadday gacantaada ku baxdo iyadoo rahaan faasida, iyo daadu waa iyadu ammaana un. Maxaa yeelay saxiixu lcuquud ka faasidihaa, aw faasidu lcuquud ka saxiixihaa fi damaan. Sidoo kale beecan faasidka ah isaguna gacantaada uu ku jiro, iyo daadu iyadu damaan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay saxiixu lcuquud waxaa nidhi fi damaan ka fasaadi lcuquud baan u jeedaa, fi damaan ka saxiixihaa bay lamid tahaa nidhi. walow sharada wuxuu yidhi kowna almarhuun, marhuunku inuu noqdo mabiican alaab la gadaya hadduu shardiyo, lahu isagaa laga gadayaa. Goormaa laga gadayaa? Cinda alxuluul, xilligii daynta ay maaragtay noqon lahayd mid xaala oo waqtigeedii uu gaadhay. Fasadaa labaduba waa fasahadayaan, rahaantuna waa faasid, beecuna waa faasid. Rahaanta waxaana litaqiid tawqiid baa lagu sameeyey oo waa shardi faasid ah. Beecana waxaa lagu sameeyey tacliiq oo isaguna waa shardi faasida. Labaduba waa laba shardi oo yukhaalif muqtada alcaqd. Wahuwa qabla almaxilli amaana, wahuwa rahaanti baad u celinaysaa. Wahuwa shaygii marhuunka ahaa qabla almaxilli, xilligii la gaadhi lahaa oo dayntu ay xulul noqon lahayd ka hor, amaanatun amaana weey. Alaabtii rahaanta ahayd waa faasid baan nidhi, oo caqdigiiba faasid buu noqday rahaanta ahaa. Maadaama caqdigiibu faasid yahay, alaabtaana gacantaada waxay ugu jirtaa si fasaada. Gacantaadii marka waa yadul amaana weli. Wahuwa qabla almaxilli amaana, qabla almaxilli waa rahan oo yadaadu waa yadul amaana. Wabacda almaxil maxaad noqonaysaa? Wabacdu almaxilli damaan. Bacda almaxilli markii la gaadho, alaabtii waxaa ku heshiisan in adiga ay kaa gadan tahay, adayna gacantaadii ku jirtaa. Alaab kaa gadan oo caqdi faasida kaaga gadan baa gacantaada ku jirta. Yadaadii marka maxay isu bedelaysaa? Iyadu damaan bay isu bedelaysaa. Waa lagugu leeyahay alaabtaas. Hadda alaab gadatid oo qofkii alaabtii caqdi faasida uu yahay, alaabtiina gacantaada ku jirta, gacantaada ku baxdo, alaabtaadaa lagugu leeyahay. Ninkan marka alaabtii gacantiisi awalba ku jirtay, waqtigii markii la gaadho rahaan bay ka bedelmaysaa. Siday ku heshiiyeen waxay isu bedelaysaa beec, beecuna waa faasid, damaan bay noqonaysaa iyada. Wayusadiqu lmurtahinu, qofka murtahinkaa warkiisaa la qaadanayaa, fii dacwa talef, alaabtii way dhimatay, biyamiinihi maca yamiinihi, iyadoo dhaarna loo raacinayo. Walaa yusadiqu, warkiisa la rumayn mahayo, fi raddi celinta, cinda alakthariina, shaaficiyada intooda badan. Maadaama oo nidhi rahaantii faasidka ahayd iyo tii saxiixayd labadaba, qofka yadiisu waa yadul amaan, oo alaabtii hadday dhimato oo dar alla u dhimato waxba laguma leh. Haddii uu yidhaahdo ninkii murtayinkaa alaabtii aan hayay way dhimatay, waa baxday, waxaa u timid aafa allaa u timid, dar allu isaga dhintay, warkiisa ma la rumaysanayaa? Ha, waa la rumaysanayaa. Maxaa yeelay adaa markii hore aaminay. Mar haddaad aamintay, taa macnaheedu waxay la mid tahay inaad tidhi ninkan hebel la yidhaahdo waa nin aamina, waa nin caadila, waa nin run sheegaya. Iqraarkaasaa hore u bixisay. Inaad maanta tidhaahdo waa beenaale, waa kaadib, waxba kama jiraan, warkiisa lagaa yeeli maayo, warkiisaa la qaadanayaa. Marka qof kastoo aamiinana xukunkiisu waa sidaas. Qofka aamiinka ah yadiisu waa yadul amaan, waxa warka uu sheegana waa la qaadanayaa, waxaa way baxeen haduu dhaho waa la qaadanayaa, adaa awalba aaminoo rumaysta. Wayusadaqu, waa la rumaynayaa, almurtayn, ninkii murtayinkaa warkiisaa la qaadanayaa, la rumaysanayaa, fii dacwa talef, hadduu yidhaahdo alaabtan raanta u hayay way dhimato, waa baxday, warkaa waa laga yeelayaa, biyamiinihi maca yamiini, dhaarna waa la marinayaa, si qofka kalsooni loo siiyo waa loo dhaarinayaa. Walaa yusadaqu, la rumayn mahayo, fi raddi cinda alakthariin, laakiin wuxuu yidhi alaabtii oo marhuunka ahayd waxaan u celiyey ninkii raahinka ah, baan dib ugu celiyey, warkiisa ma la rumaysanayaa? Asalku wuxuu ahaa fii baabi alamaana, warkiisa in la rumaysto.
maxay yeelay adaa horey waxaad ninkaan u aaminay, horey baad u taskiyeysay, horeyba waxaad u sheegtay inuu caadil yahay, warkiisana la qaadanayo. Maanta inay tahay warkiisa lama aqbalayo waa beenaale, ma lagaa yeelay. Asalku marka wuxuu ahaa warkiisa in la qaato. Laakiin fii baabi raddi warkiisa xoogaa dacfi aa soo galay. Oo dacfigu xaggee buu ka soo galay? Alaabtii manfaca isaga ugu jirta oo dayntiisa ayaa loo gadi lahaa, danihiisa iyo masaalixdiisa ayuuna u haystay. Inuu hadda yidhaahda alaabtii waan soo celiyey waa mutaham, inuu danihiisa ku fushanayo baa macquul oo mutaham buu noqday. Tuhumadan soo gashay baa daciif gelisay qowlkiisii, laakiin asalku wuxuu ahaa qowlkiisu inuu qowl saxiixa yahay. walaa yasixu wuxuu yidhi ma walaa yusadiq la rumayn mahaye fi raddi cinda alakhariina, maxaa yeelay alaabta guddoonka uu guddoomay naftiisa ayuu u guddoomay, saa darteed wuxuu u eg yahay markaan oo looga qiyaas qaadanayaa qofkii alaabta caariyada u hayay oo kale. Hadduu yidhahda alaabta caariyada waan soo celiyey, warkaa laga asmici mahayo, maxaa yeelay asagaa ku danaysanaya alaabta. Faslun walaw wadia almurtahinu almarhuunata bilaa shuhbatin fazaanin walaa yuqbalu qowluhu jahiltu taxriimahu ilaa an yaqruba islaamuhu aw yanshaa bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa ninka murtahinka oo alaabta raanta ahaya, alaabta inuu ku tasarufo ma u bannaan tahay mise uma bannaano? Maya uma bannaano, looma oggola. Maxaa yeelay alaabtan isagu male mulkigiisa ma aha. Xoolo aadan lahaynna inaad qofkii lahaa oon kuu idmi ku tasaruftid lama oggola. Haddiiba marka xoolihii aan idhi waa mamnuuc inuu ku tasarufo, wixii loo dhiibayna gabadh addoonay ahayd, isaguna male. Gabadhii addoonta ahayd buu marka farxumeeyey. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Laba midun bay noqonaysaa, in isagiiyo kii addoonta iska lahaa labaduba laba jaahil ay ahaayeen, oo kii addoonta iska lahaa uu ku yidhi gabadha waa u fasaxan tahay intaa haysatid. Kaasi waa mas'ala xukun gaar ay leedahay. Inaan isagoo cidna u idmin gabadhii uu qasbaday oo xoogay, iyadana waa xukun gaara. Wuxuu soo hormariyey marka isagoo cidna u idmin markuu qasbaday, wuxuu yidhi walaw wadia almurtayn, ninkii hayay alaabta marhuumka ah oo dayntu ka maqnayd haddii uu u tago gabadhii marhuunada ahayd addoonta ahayd, bilaa shubhatin, isagoo wax haba yaraatee shaki aysan ku jirin, fazaanin, ninkaasi waa zaani weey. Wuxuu la mid yahay qof ajnabi ah ka zinaystay ayuu la mid yahay. Xukunkiisii wuxuu lahaa hadduu rajmin tahay, hadday tahay jaldin, hadday wax walba xakaamtiisu qaadanaya. Oo shuubada maxaan uga jeednay? Hadduu shuuba meesha ku jirto oo uu mooday addoontiisii ama xaaskiisii uu mooday, baabu shuuba markaa lala aadaya, iyada xukun gaar ay leedahay. Haddii aan marka zaani weeye, waana arrin mujmaca weeye, haddii ninkaani xoog meeshaan ku galay waana la rajminayaa, hadduu muxsin yahay, haddii kalena waa la jildinayaa, xaddii baa laga oogayaa. Kadibna waxaa laga qaadayaa gabadha meherkeedii, ilaan gabadhii waa xoogay, waa haddii uu xoogay. Laakiin haddii awalba iyada isla ogaayeen, hadda naag zaaniyada weeye iyaduna, naag zaaniyadana meher ma leh. walaa yuqbalu la aqbali mahaya qowluhu, ninkan hadalkiisa, jahiltu taxriima, hadduu yidhaahdo addoontan xaalaan inay iga tahay jaahil baan ka ahay oo anugun aan leehay baan u haystaa, warkiisa la aqbali mahayo ilaa an yaqruba, inuu dhow yahay islaamuhu, qofkan inuu soo islaamay, aw yanshaa ama uu ku soo barbaaray, bibaadiyatin meel baadiye ah, baciidatin cali lculamaa, oo culimmada ka fog mahaane, hadalkiisa la qaban mahayo haddaan wax qaraa inay la helin. Haddii ninkan la ogaada inuu haddeer soo islaamay, warka waa laga aqbalayaa, maxaa yeelay xayma kale oga. Sida oo kale haddii meel baadiya uu ku soo barbaaray oo culimmada ka fog oo uusan howlahan waxba ka fahamsanayn, iyadana waa la aqbalayaa, maxaa yeelay jahligu hadduu mutaxaqiq yahay waa macduur fi sharci. wain wadiya biidni raahini qubila dacwaahu jahla taxriimi fi lasaxi. Masaladii labaad baan galay, odaygii raanta iska lahaa laftiisa baa jaahil kale ah, waa laba jaahil. Wuxuu yidhi gabadh waa kuu bannaanta, waa iska isticmaali kartaa. wain adina wuxuu yidhi hadduu wain wadiya, haddii uu u tago biidni raahin, raayinkii baa u idmay, qubila dacwaahu, warkiisa waan aqbalaynaa,
جهل التحريم إنه حاران يبتك وشنوغين ورك وكو شيغيو وانك أقبلنا في الأصح قولك الصحيحة قولك الصحيحة معك شهور جيدة قولك لورنا يلا تقبل دعوة دعوة دي سمى الله أقبل أيو سببتان لو أقبل أنه محي وحيا بحنا كل واحد جاهل لغن نقوم كرماها إلا الصفات كورا إلا جاهل مهان قول هذا نوحي إليه دعوة وحانو أقبلنا التحريم مع الإذن قفك هذه والله إذمي أو أرنتي اللي ينقبض أو أقوب برنان تاي سنو جاهل أها إنو إسلاه وحان وح برنان وي وح بعيدا معها مركز ويجب وح واجب المهر المهر مهر أيان واجب كوا إن أكرها قبضها دو قصبي هذه أو قصبي لبضة سفان صوشك لبضة با هذه قبضة قصب وقوتكي مهر كيدي واجب وي محايا لبي مستحل من فرجها مر هذه فرج إلا حل شو بدون إذن ميركي والاسكرها با أما هذه مطاوع تها يضو إذن تاي وح مهر أي لها ملأ يضا حق يدك عيارت والولد إلمهنا حر إلمهنا إلم حروي نصيب وأضيقير أنصب شيئاني هذان أعذر دار الجهل وأعذر دارني إلمهنا حرب نقنية سجينا ولا قد ديني حد رجمنت أي وحي لمتك ما مات جلدنتي ولا قد ديني مهر كنا ولا قاضية إلمها أنا سجى على سينا إلمه يسيب النقنية وعليه دش سوحة قيمته قيمة الولد إما قيمه سين بحيا للراهني راهن كأنه سيو أو إلمها قيمه سيل الله سينيا إلمها قيمه سوحة الله سينيا الضون تنا ده إلمها قال لها الضون بنقول لها الضون كان وحيلا لها راهن كأيلا لها نين كان مركو جهل الشيكتي وعذر دار وهلاي إلمه حرب النقضي نين كإلمه الضون كأهل لها مركو وعدافي حق سوى دافيه بدل بالغ الربا الا سغا حد غيب كان كاني وعليه قيمته قيمه الولد للراهن راهن كايو سينيا فصل ولو اتلف هذه دل المرهون شيء او لو اتلف هذه لدل المرهون شيء مرهون كا هذه لدل او قبض بدله العقد بدل كيس انا لا سو قادو صار البدل رهنا بدل كي وحو نكونيا رهن الكم وحا كغلينا لا مسألة إنه صار صعطة مسألة ذكوبات وحالي هذا وحيابها رهان تلحي لنا لعكت الدين تا حقوق دي قفك وإسكالها رهانك حقا سيس لعكت ألابت الرهان تغطى الله قرت هذا أي سارية الله يستع محاك له حقا الله يهلن كرا بعلوم سويدية حكروا الله يعلن كرا علافتي حدي انتي دمتو ولو حد قدبو بدل كذي شيء كله لو بدله شيء كلانا مرهم بنقانا يسكن ماشي على دقيا وحكروا الله مذا حدي شيء وعيله وزيادة الله حريدا اعتماده أيضنا مرهون بنقانا يسمي شيء أول ليس qaybti koowaad ee marka bedelkii uu sheekhu ino bilaabay alaabtii marhuunka ahayd ayaa lagu xadgudbay markii lagu xadgudbay waa la dilay alaabtii alaabtii damaanteedi baa la soo qaaday xoolaha xagee la geeynaa meeshii isagu yaalay baa la dhigayaa maxay yeelay isaga ayay bedelka yihiin qofka dilay ama haado murtahinkii ama qofka laha ahaado wuxuu sheekhu markaa raximahullah ولو أتلف المرهون ألابت مرهون كهيد حديب الذي له أو ألابت أيدي ما تو عنك بحث قف كلا أو قبض بدله وحي أهيد ما أنت سينا ولا سوق عادي حق ألابت ولا سوق عادي صار البدل وحنقنا يا ضام رهنا رهنا يونقنا يا بوس كأصل ك أي الله دقي لها يا الله دقي يا محي الأصل كسيو تبع وياي والخصم في البدل الراهن علابتي مركي اي وحيلا لسو غارسيه ولا ديلي عدي دي شي وحال روا خوله ان لو راعو او لا دودو محكمه لا لا تغو يا دعوه اغليا منكي علابته هي او مرتهن كا دينتو كما قيد با دعوه اغليا مسنكي راهن كا علابته اسكلها با دعوه اغليا
may waxa dacwada gelaya ninkii alaabta iska lahaa isaga xaqiisa u doodaya. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, walkhasmu ninka doodaya oo filbedeli ku doodaya odhanaya alaabtaydii dhimatay bedelkeedii hal laysiiyo, arraahinu ninkii raahinka ahaa weeye, maxaa yeelay isaga ayaa maaliga xoolahan iska leh. Fa in lam yukhaasim, haddii uusan doodin oo qusuur uu sameeyo, lam yukhaasim ilmurtahin, ninkii murtahinkaa dooda ma gelaya fil asaxi qowlka saxiixa. Oo see baan u leenahay murtahinku ma gelayo, xoolahan xuquuq buu ku leeyahay laakiin ma aha maalig ma aha. Waxaa si basiyada loo dhahayaa war adiga miyaa iska leh, maya dee haddaadan lahayn naga bax, maxaa adigu maxaad meesha ka qabanaysaa, noo kaa keenay la xoolaha ma lihidi, marka doodaa ma gelaya isagu. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya dooda waa gelaya, hadduu ninkii geli waayo oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay xoolahan isagu ma leha laakiin xaq buu ku leeyahay, oo xaqiisii ayaa xoolahan la socda, saa darteed inuu u doodo xaq buu u leeyahay. Qowlka ayaa hore ayaana saxiixa labada qowl. Falow wajaba qisaasun, haddii qisaas ay waajibto, uqtusa raahin, iqtasa raahinu, raahinka ayaa wuxuu ni qisaasanaya, wafaata rahan, raantiina waa buraysaa. Fa in wajaba almaal, maal haddii la yeesho, bicafwihi, raahinkii oo cafiyay darteed baa maal loo yeeshay, aw bijinaayati khatayin, ama jinaayada markii horeba gafka ayaa wuxuu ahaa, waxaan jeedaa dhibaatada waxay ahayd dhibaato si gafa ku dhacday, lam yasix, ma ansaxayo cafuhu inuu cafiyo ninkii, canhu ay can ilmaal, xoolaha inuu cafiyo ma ansaxayso. Xoolihii oo raanta loo hayay waa lagu xadgudbay, haddii intii dhibaata soo gaadho xoolo kale lagu bedelo, waxaan xoolihii bedelkaa meeshii baa la dhigaya. Dhibaatadii hadda soo gaadhay waxay ahayd dil bay ahayd, dilkii marka waxay noqotay inuu qisaas oo muto oo wax loo qisaaso. Addoon baad rahaan u haysatay, addoonkii waa la dilay, kow meeshu ka baxaysow, bedelkiisii wuxuu noqday qisaas. Qisaasta ayaa iska leh, raahinkii oo ninkii addoonka iska lahaa ah baa qisaasta leh, murtahinku ma leh. Raahinkii wuxuu waan qisaasanayaa, kow buu kaga siiyey, waa dilay kii kale. Wax rahana meesha ma yaallo, maadaama rahan ayna oolin, caqdigii rahanta oo dhan waa burayaa. Sababtu waa maxay? Caqdi kasta shayga caynta oo macquudu calayhiga ah oo mucayanka ah, haddii uu dhinto caqdigaasi daa'iman waa burayaa. Qof walba wixiisii buu leeyahay, kii dhintay xoolihiisuna xoolihiisii baa ka dhintay, kii dayntu lahaana dayntiisii ninkii buu raacanayaa, haddii xoolo lacag ahaydna lacagtiisii buu doonanayaa. Maxaa yeelay maxallu lcaqdi baa tegey, maxallu caqdi hadduu tegey lacagtuna waa raacaya. Wuxuu yidhi markaa falow wajaba qisaas, hadday qisaas waajibto oo fii nafsin, naf baa la dilay addoonkii qisaas baa lagu yeeshay, uqtusa wuxuu yidhi iqtasa waxaa qisaasanaya arraahin, liannahu lmaalik, isaga ayaa dhaxalkiisii iska leh, xoolahan isagaa lahaa, saa darteed addoonkan isaga ayaa dilanaya, waa addoonkiisii waa xoolihiisii. Wafaata rahnu, raantiina way tagtayoo waa burtay, caqdigii raantu waa buray, meeshaas ku buray, waa lifawaati lcayn, mar haddii cayntii marhuunada ahayd meesha ka tagtay, raantiina waa baxday, waxay la mid tahay qof mabiica oo alaabta mabiicdu ay dhimatay. Fa in wajaba, haddii uu waajiba almaal, bicafwihi, addoonkii buu cafiyey, addoonkiisii ninkii dilay, iyo wuxuu yidhi cafis baa tahaye, diye ii keen bedelkii addoonka oo magdhowgii addoonka ii keen, qiimihii addoonkaana la keenayaa. Diyadii marka waa la cafiyey, qisaastii maxaa loo cafiyey? Xoolaa lagu cafiyey. Aw amse bijinaayati khatayin, ama addoonkii waa dhintay laakiin qofkii dilay qof camdi ama ahayn oo qisaas laguma lahee, diye unbaa markastaba lagu lahaaba, khadaaba ay arrinta u dhacday ama shibuu khadaabay u dhacday. Maadaama oo markaa diye uu lagu leeyahay, xoolo diya ayaa meeshii ka waajibay oo bedel ah. Lam yasix, ma ansaxayo cafuhu cafu raahin, raahinku inuu cafiyo, canhu can hada almaali alwaajib, xoolaha waajibay inuu cafiyo ma la ogola. Limaada? Lixaqi lmurtahin, xoolaha murtahinkaa iska leh.
ديني أدونك كواجبتي أو قساستي اللي وعفيه أما ديني خطأ ختمت أو لعفيه حولها ديني ذا وحي بدل كيهن أدونكي وحي بدل أنا خريب وحاوص وشيقني إنو الرهان نقونا يو بوسكي رهان تلا ديقيو بوسكي رهان تأمرك لا ديقيا حولها هدو يلا أمرك ننكي رهانك أولها وان عفين إياه لقى يلي مهيو حقن الله يبرهما ماشي نقود ضيعه ما لقى يلي ألابتن وألاب مرهونة حق أو حق الغير باكو حرن حق الغير هدو كحري هنا ممنوع بكايا التصرف فيها صلح حتى ما الله أقلين وقال إلا إنه ويد مرتين كمهان لم يصح ما أنصح يا عفوه عفو المرتراهين راهين كوينو عفيو عنه أي عن المال الواجب حوله لبدا عفي مركا وكالدوينيين عفوه هورا وعفوه قصاصة العفيه حولا اللوغريق عفوه دنبان حوله قصاصة كسو لغسوة بدلي أما خطأ كويمد بوحو روائنو اسكسام حبا ماشي بدل كود لغدق لها رهن ولا إبراء المرتهن الجاني ولا يصح ما أنصح يوم إبراء المرتهن مرتهن كينو إلى ذوان كبري يالي الجاني نكي ديبك قيست ما أنت مرتهن كيبا فضولي سمي وحال لها كلام فضولي كلام كان سأقول ما لهين رهنت ألابت رهنت ألابت لكن سيقع أنت كوهي نمبا كشو حد قد بيو ألابت الدلي عافس با تاهي واكو بري واكو عفي أرس كسعبوي بري با تاهي حوال لغو ما هستو وارد كسو اسكالاكو وي ما ساقا انك انا عفين كار حوالها ما ساقا اسكالها وامايا مرده كارنا مركا هدو يري ننكي انك ايا كاب بري يالي ديدي دينتي سيبا اسيقان بري نقونا هستا إلا رهانت دينتي سيالو هستي رهانتي انا هدا وحو يري بري باد كتا انكان دينتي سيبا مركا وبا حيسا مايا اسكو ما حرنا لا وشيو كلا دوان واي دينتي سواله هذا الكيس أنا واللاقي واي ولا يصح ما أنصح يوم إبراء المرتهن مرتهن كينو بريالو الجاني نكير أنت كشو حد قد بي إنه بريال ما أنصح يسوع محيل وغير مالك وي هديبه وأرنت على سميانا وحبك الصعود معيان ما أنا فسق ورانت إني فسق ما يسوع ودينتي سيد عيسو فصل ولا يسري الرهن إلى زيادته المنفصلة كثمرة وولد فلو رهن حاملا وحل الأجل وهي حامل بيعت وإن ولدته بيع معها في الأظهر وحر الشيخ رحمه الله ويسري الرهن رهنت وحي أطلابيسا إلى زيادته زيادة المرهون شيء مرهونتها أم رهنتها وحي زيادة كل نقضي وحا قاريسة رهانتي با قاريسة سونا المرهوم بو نقونا إياه ولا يسري بانو كيدا ولا يسري أمقود بيو الرهن رهانتي أمقود بيسو إلى زيادته زيادة المرهون شيء مرهون كاها وحيا به كسو زائدي المنفصلة أكسوحنا كثمرة وابمرو إيو ولد إلماء نشي وحنا الكان كقلينا زوائد المرهون ألابت المرهون كأوانا حيثنو ونكي ليا رأينكو وحيو ما يمرتينكو وحباكو زيادة كرا نيف حولو أها إلمو رالي كرا الدوم بي أهيد وحبي رالي كرتا جيد بو أها منو يالن كرا نقوري بو أها كيرا كير لو تري لعقبا كسو بحيسا زوائد المرهون بالنها زوائد مرهون مرك الله بالله قيبنا يا وحلو قيبنا يا زوائد متصلة بالمرهون هي زوائد منفصلة عن المرهون زوائد نحج لشيء مرهون كا هي زوائد قاركا زوائد هذه تهي متصلة بالمرهون وابا عيلة نفك وعيلي جيد بو هاي وجيد كي واوين هذي المير بو هاي المهير واوين هذي زيادة تمد لكن زيادة وزيادة لحجي دو لغا مصاري كرو زيادة سير رهانت أي شوق اللي سمرهون إنه قنا يسايدونا محبوس بوي قيبت الله بعد وزوائد منفصلة عن المرهون شيء رهانتها وأكسو عمتها ولا كرساري كرا قولي كرا كسو بحضي لعكت كرا قارب وتاقن تاي الماء يا رشي المه قارب والدك وتاقن يهي جيت كم مرأة يا كسو بحي قارب مرأة الله قرانا يا وحيابها النوع عاسو كلا زوائد كا منفصل كا وغير مرهون يدور أنت مسوق ليش؟
maxay yeelay shaygan markii la rahanay keligii buu ahaa shaygan zaaidka oo dambana waa shay ka soocmi kara oo yanfasil canhu wayanfak wax xidhiidhoo ka dhexeeya marka ma jiraan wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah walaa yasri u gudbi maaya arrahanu rahanta u gudbi mayso ilaa ziyaadatihi ziyaadati almarhuun marhuunka wixii zaaidka ku ahaa almunfasilati ee ka soconay wacalaa hada waxaa halkaa qarsoon watasri ila almutasila ta mutasilka iyada waa u gudbaysaa ka thamaratin waaba midho geed ka soo baxaya oo waladin ilmaa dhashay bay la mid tahay amhilu marka keenay falow rahana xaamilan marka haddii uu neef riman ama adoon uur leh ayuu rahan ka dhigay wa xalla alajal waqtigii rahantuna waa dhammaatay waalxaal hiya xaamil iyadoo weli uur leh biicat waa la iibinayaa almarhuun alaabtii rahanta ahayd waa la iibinayaa waxaan isku ogeen wixii munfasil ah ilmuhuna waa munfasil baan nidhi weli ma soo socmin marka ilmihii hooyadii oo uur leh ayaa rahan loo dhiibay muddadiina waxay dhammaatay hooyadii oo weli uur leh ma waxaan dhahaynaa ilmuhuna waxa weeye marhuun ma aha hooyaduna waa marhuun maya ilmahan kayru munfasil weeye hadda isagii hooyadii labaduba waa rahan midda labaad ilmuhu asaalatan haba ahaada munfasil eh markii oo neefkan uurka uu lahaa ama addoontan ay uurka lahayd ama neefkan uu rimanaa waa ku ogaa ninka raahinka ah taa macnaheeduna waxay la mid tahay isagoo yidhi ilmahan iyo hooyadii labaduba rahan bay yihiin hayso iyo ilmaha uurka ku jira marka horuu marhuun uga sii dhigay haddeerna lama kala saari karo hooyadii iyo ilmihii lama kala saari karo waa la isla iibinayaa labadoodaba biicad wuxuu yidhi waa la iibinayaa arrahanu rahantii ayaa la iibinayaa markii rahantii la iibiyo wixii daynta ah baa laga bixinayaa wixii kalena qofkii lahaa baa loo celinayaa wa in waladatu haddii ay dhasho biica waa la iibinayaa macaha fil adhari iyadana tii hore waxaan ku cilaynay ilmahan hooyadii la socda oo uurka ku jira waa sifo hooyadu ay leedahay saas darteed waxuu soo kordhinayaa ma leh waana ogaa markii hore rahan buuba iska ahaa waa la isla iibinay ilmihii wuu dhashay oo gaar buu u soomay zawaa'idka munfasiladana waxaan idhi marhuuna ma aha ilmahan ma waxaan ka dhigaynaa rahan mise kama dhigayno may ilmahan rahan baan ka dhigaynaa qowlka adhaarka oo maxaa dhacay dee markii horeba waa ogaa ilmahaani inuu uurka ku jiro waa ogaa inuu muddada ka hor dhalanayana waa ogaa mana uusan dhihin ilmahayga anaa qaadanaya kaannaba marka waxay la mid tahay isagoo yidhi ilmahan iyo hooyadiiba rahan bay isla ahaanayaan waa rahan bay isla yihiin marka wa in waladadu hadday dhasho biica waa la iibinayaa macaha fil adhari qowlka qawiga ah maxaa yeelay waa ogaa inay dhalanayso ilmahan xamli inuu jirana waa ogaa kaannama isagoo rahanay ayay la mid tahay fa in kaanad marka hadday tahay xaa'imna xaamil bay ahayd cinda albayci markii la iibinayay uur bay lahayd duuna rahan laakiin markii rahanta loo dhigayay wax uura ma lahayn falwaladu laysa birahanin fi ladhar markan ilmuhu rahan ma aha addoontii iyadoo keligeed oon waxba sideen ayaa rahan laga dhigay zawaa'id waxaa gadaal ka timid munfasila ah ilmo ayaa soo siyaaday ilmahan gadaal ka soo siyaaday zawaa'idka munfasilka waxaanay rahanta ma soo gelayso saa darteed ilmahan ma soo gelayo maxaa yeelay markii hore keligeed bay ahayd ilmahan soo siyaadayna waa zawaa'id munfasila waa la kala soocayaa marka wa in kaanad wuxuu yidhi xaamilan hadday uur ahayd cinda albayci markii la iibinayay duuna rahni xilligii rahanta laakiin ma aysan uur ahaynoo ma jirin xilligaa falwaladu laysa birahanin ilmuhu markaan rahan ma aha fil adhaari qowlka qawiga ah faslun wa mataa aljana jana almarhuunu qudima almajni calayhi fa in iqtusa aw biica lahu batala arrahnu waqtusa albatala wa in wuxuu yidhi jana calaa sayidihi faqtusa batala jana almarhuun maantan marhuunkii ayaa xadgudub sameeyey cid kale ayuu dilay qudima almajni calayhi
qofkii dhibaatada uu si u geystay ka ayaa xaqiisa la hormarinayaa. Fa in iqtasa, hadduu qofkaasi qisaasto aw biica lahu, ama qofkaabaaba loo iibiyeyba oo diyadiisii iyo magdhowgiisii baa loo iibiyey, badala rahnu, rahantii waa buraysaa, lifawaati maxalli, maxaa yeelay maxalkii rahanta ayaa tegey. Fa in iqtasa, wuxuu yidhi badala rahnu, wa in jana, hadduu ku xadgudba calaa sayidihi oo faqtasa sayidkii uu qisaasto, badala iyadana rahantii waa buraysaa. Wa in cufiya calaa maalin, xoolo haddii lagu cafiyeyna, lam yahbut, xoolahaasi addoonka kuma sugnaanayaan, cala saxiixi qowlka saxiixa, fayabqa, wuxuu ahaanayaa rahanin, rahan buu noqonaya. Halkan waxaan ka gelaynaa addoonkii oo xadgudub lagu sameeyey rahantii waa soo qaadanay, alaabta beddelkaana waxaan nidhi marhuun bay noqonaysaa. Haddii qisaas dhacdana waxaan nidhi rahantii oo dhan baa buraysa, waxba la isku male, dayntii un baa la leeyahay. Halkaa waxaan gelaynaa addoonkii rahanta loo haystay baa addoonka la dilay, isagii baa hadda xadgudub sameeyey. Maxaa la samaynayaa addoonku? hadduu xadgudub sameeyo, laba mid un bay noqonaysaa xadgudubkiisa. Imaa inuu cid ajnabi ah xadgudub ku sameeyo, iyo inuu ciddii iska lahayd xadgudub ku sameeyo. Hadduu cid ajnabi ah xadgudub uu ku sameeyo, cidda ajnabiga oo xadgudubka uu ku sameeyey ayada ayaa ugu xaqnimo badan addoonka, say ugu xaqnimo badan tahay. Hadday qisaas lahaydna qisaastii bay qisaasanaysaa, hadday xoolo ahaydna xoolihii baa loo iibinayaa. Oo ninkii rahanta u haystay oo murtahinka ahaa iyo ninkan dhibaatada uu soo gaarsiiyey, labadooda xuquuqdooda markii lasu fiiriyo, xaqa ninka dhibaatada lasoo gaarsiiyey muqaddam ah. Sababtu waa maxay? Ninkan xaqiisu caynta addoonka ayuu ku leeyahay, laakiin ninkii hore oo murtahinka ahaa dhimadiisa ayay xuquuqdiisu saaran tahay. Xuquuqda mucayanka iyo xuquuqda fi dhima ana waxaa muqadama xuquuqda fi dhima. Walidaalika fi baab alirthi marka la joogo, adduyuun almucayana almutacaliqa bicayni tarika iyo duyuun almutacaliqa bicayni bidhimati oo duyuun almursala la yidhaahdo, waxaa la hormariyaa duyuunta mutacaliqa bilcayn ah, shaygan lafta shayga lafihiisu wax ku leeyahay. Qofna waa dayn buwasu leeyahay oo dayn buu ku leeyahay dhimadaada, waa kala duwan yihiin. Marka kanaa la hormarinayaa, waxaa la hormarayaa marka qofka ajnabiga isagaa loo dhibaya, uu qisaasanaya, waa dilanaya, rahantiina waa buraysa. Hadduusan qisaasanin oo diye uu yeeshana, diyadii iyo qiimaheedii baa loo gadayaa, isagaa la siinaya, rahantiina waxba kama jiraan. Haddii ajnabi uusan ku xadgudbin, ee wuxuu ku xadgudbay sayidkii iska lahaaba, sayidkii raahinka ah oo rahanta meesha dhigay, isagii buu dilay ama isagii buu dhib u geystay, laba mid bay noqonaysaa. Inuu naf ku xadgudbay oo qisaas la mariyo, haddii naf ku xadgudbo qisaas la mariyo, rahantii waa buraysaa, ilaa rahantii waa dhimatay, maxallu caqdi baa dhintay. Mar hadduu dhintayna caqdigii waa buray. Maye xoolo ayaa lagu yeeshay sayidkiisii wuxuu gaadhsiiyey dhibaato, dhibaatadiina xoolo ayaa laga xukumay. Sayidka xoolaha ma u xukumaynaa addoonkiisa? Maan ugu xukumaynaa mise maya? Qowlka saxiixa waxba loo xukumi maayo, maxaa yeelay adiga xoolahaagii xoolaha lagugu xukumo, waa iski lagooyo. Haddii hadda awrkaagii uu ku dilo oo nidhahno waxaa lagu xukumay toban halaad, waxaana lagu xukumay awrkaagii wax caqli ah, waxba kama jiraan caqligaas. Addoonkan adaa awalba iska lahaa, wixii lagu yeeshana adaa iska leh, marka waa iska lagooyo. Qolo kale waxay leeyihiin may waa isaga xukumaynaa, laakiin warka saxiixa ah waxba loo xukumi maayo. Wuxuu marka sheekhu raximahullah jenel marhuun, addoonkii baa xadgudbay bikayri idni sayid, ayuu xadgudbay ajnabi buu ku xadgudbay. Qudima almajni calayhi, qofka lagu xadgudbay xuquuqdiisa ayaa la hormarinayaa, maxaa yeelay xaqiisu waa xaq mutacayin ah, xaqa kalena oo murtahinkuna thaabit fi dhima ayuu ahaa. Fa in iqtasa, marka haddii uu qisaasto, aw biica lahu, ama ajnabigii baa loo iibiyeyo waxaa loo siiyey diyo, badala rahan, rahantii waa buraysaa, ila meeshii rahanba ma taalle, maya lifawaati maxalli. Wa in jana, hadduu ku xadgudba calaa sayidihi sayidkiisii, oo faqtasa sayid, sayidkii baa qisaas u dilay, badala iyadana rahantii waa buraysaa, maxaa yeelay maxallulcaqdi waaba tagayba. Wa in cufiya, haddii addoonkii la cafiyo oo qisaastii laga cafiyo, ama markii horeba wixii lagu maaratay
dhib kuu galay ma ahayn dhib ee ma ahayn dhib xoolo keenayuu ahaa. Wain cufiya calaa maal, xoolaha haddii lagu cafiyo lam yahbut, xoolahaasi ma sugnaanayaan. Cala saxiixi qowlka saxiixa, cala alcabdi kuma sugnaanayaan, addoonka waxba kuma sugnaanayo. maadaama addoonku wax xoolaaba aan lagu lahayn, addoonkii miyaan dhahaynaa jaaniga xaqiisaa la hormarinayaa? maya, xaqii marhuunka keliya markaan jooga. fayabqaa rahan, fayabqaa wuxuu baaqi ku noqonayaa, rahanan rahan buu ahaanayaa. ilaan xoolihii ninkii lagu xadgudbay oo sayidka ahaa waxba ma aynaan ka soo qaadin. maadaama xoolihiisa aynaan waxba ka soo qaadin, addoonkii xaqii waxaa weli sii jiraya murtayinkii marka murtayinka haysanaya. wain qatala, wuxuu yidhi haddii uu dilo marhuunan, hadduu marhuun kala dilo, weli waxaan ku jirnaa suuradii ahayd gayri ajnabi buu ku dhacay, oo gayri ajnabi kan maaha, waa sayidkii un xoolihiisii. wain qatala marhuunan, marhuun kale ayuu dilay oo lisayidihi sayidkiisa u sugnaaday, cinda aakhara, nin kale ayaana rahaan u haystay, addoon kale oo sayid ku lahaa oo nin kale uu rahaan ugu dhiibay buu kow kaga siiyey. faqtasa sayid, sayidkii baa labadiisii addoon isu qisaasay. batala arrahanaani, labadii rahaanba waa buraysaa. ninkii oo addoonkii hore laga dilay maxallu caqdi waa buray, bedelna lama hayo. kii dambana maxallu caqdi waa buray, bedelna lama hayo. labadii addoonba waa tageen. wain wajaba maalun, xoolo haddii ay waajibaan, imaa bicafihi ama jinaayo khadaa, labadaa mid un bay noqon kartaaye. tacallaqa bihi, ay bihaada alcabdi, cabdigan wax dilay. xaqu murtahin alqatiil, addoonkii la dilay, ninkii raanta u haystay xaqiisii yaa addoonkan soo fuulaya. addoonkii uu dilay murtahin baa haystay, isagana murtahin buu leeyahay. xoolihii waa la cafiyey ninkan, oo qisaastii waa laga cafiyey, xoolaa laga dhigay. labadii murtahinkeeba xaq badan, ma kii addoonkiisii la dilay xaqa siinaa, mise kan addoonkiisii wax dilay? maya kii addoonkiisii la dilay xaqa la siinayaa, maxaa yeelay xaqaasi waa mutacalliqun bilcayn, xaqana waa mutacalliqun bidhimma, walcaynu muqadama cala dhimma. wuxuu la mid yahay inuu ninkii jaaniga ajnabiga ahaa. wain wajaba maalun, xoolo hadday waajibaan, tacallaqa bihi, ay bihaada almaal, xoolaha waxaa ku xidhmaya xaqu murtahin alqatiil, addoonkii la dilay ninkii iska murtahinka uu raanta u haystay xaqiisii ayaa ku xidhmaya. kaa ayaana la hormarinayaa oo waa laga qaadayaa mid kaa dahaya. fayubaacu, waa la iibinayaa markaa. wa thamanuhu, lacagtiisuna rahanun, rahan bay noqonaysaa. wa qiila, waxaa la yidhi rahnan, yasiiru rahnan buu noqonayaa kulligii. haddii aan nidhi labadii murtahin, murtahinkii addoonkiisa la dilay xaqiisaa la hormarinayaa, oo addoonkan lacagtiisa ninkaasaa waxaa looga dhigayaa rahan, addoonka laftiisa in ninkii lagu wareejiyo rahan looga dhiga ma bannaan tahay? haa, labadaba waa, labada qiilba waa jiraan. qowl wuxuu leeyahay, addoonkan waa la iibinayaa, markii la iibiyo lacagtii beddelka ahayd oo addoonkii kale lagu soo beddelay, addoonkii kale oo asalka ahaabaa beddel looga dhigayaa, murtayinkaasaan lagu wareejinayaa. qowle wuxuu leeyahay, waxba isshidayn mayne, addoonkan wax dilay ayaa waxaa la dhigayaa booskii addoonkii uu dilay, ilaa labada xaqkaasa xoog badane. fayubaacu thamanuhu, in qulnaa yubaac, haddaan idhahno waa la iibinayaa, lacagtiisii ayaa la iibinayaa. fayubaacu, waa la iibinayaa, in qulnaa bilbayci, wa thamanuhu rahanun, rahan bay lacagtiisu noqonaysaa. wa qiila, waxaa la yidhi yasiiru huwa, addoonka laftiisa ayaa rahanan, asaga ayaa rahan laga dhigayaa. wain kaanaa, hadday yihiin labadoodiiba marhuunayni, rahan bay ahaayeen cinda shaksin, qof bay labadaba haystay. bidaynin waaxidin, hal dayn ayuu u haystay. naqasat alwaqiiqa, daynti unbaa xoogaa wasiiqadii rahanta ahayd unbaa yaraanaysa. labada addoonoo isdilay, labadaba hal nin baa rahaan u haystay, hal dayn buuna rahaan ugu haystay. rahantiisii qayb ka mid aa nusqaantay, isaga unbaa xaqa iskale kii horiyo ka dambaba. marka rahantaadii unbaa nusqaantay, rahantiina ma burayso, sideeday ahaanaysa adaana haysanayo. fain kaana marhuunayni cinda shaksin bidaynin waaxidin naqasat alwasiiqa, wasiiqadii oo marhuunka ahaa unbaa nusqaamay, wax kaloo isnimay ma jiraan. aw bidaynayni, ama laba daynood bay kala ahaayeen. wa fii naqli alwasiiqati, alaabta kalsoonida ah oo wasiiqada oo marhuunka ah in la rarana, gharadun saxiix, dan baa laga leeyahay. nuqilat, waa la raraya. markii hore hal dayn iyo hal qofaa isla lahaa,
hadda maanta hal qof baa labada addoonba haysta, laakiin laba daynood baa loo kala haystaa. Kanna waa rahan oo dayn buu gaar u rahan u yahay, kanna waa rahan oo dayn gaar ah buu rahan u yahay. Labada daymoodna isagaa iskale qofka. Addoonkii wax dilay rahantiisa waxaa loo rarayaa kii uu dilay booskiisii baa la geynayaa. Waa haddii wax faa'iida ay ku jirto, ilaa ninku xoolaha isagaa isla leh. Haddii marka midkan faa'iida ugu jirto xaggaa loo rarayaa, oo maxaa faa'iidada ka mid noqonaya? Waxaa ka mid noqonaya dayntan addoonkaa la dilay waa dayn xaala ah, haddaa la rabaa in la iska helo. Addoonkan hadduu xagga geeyo waa la gadayaa, dayntii baa lagu bixinayaa, maslaxaa ugu jirta xagguu geynaya. Waa dayn mu'ajal ah, waxaa loo baahan yahay muddo in rahan loo hayo. Iyadaa loo geynaya waa lagu haynayaa, dan baa ugu jirta, dantiisaa la fiirinaya. أو بدينين وفي نقل الوثيقة مرهون كإلا رانا غرض ضمبا كوشرت فائدة كوشرت نقل أضواء الرانيا ولو تلف المرهون مرهون كأدور لنتبا بآفة سماوية در الله يوشغل لنتي بطل الرهن رهنتي وبرسة والفوات المحل مرهض محل كدنتو در رهنتي وبرتي دين تأذين واسكسو ويسا بلا رهن وينفك وحويل الرهن كوالسي دينيا بفسخ المرتين نكي مرتين كهوا هايستي هدو إلى هذا نيو عقدي وكبحي waa la fasaxayaa ama raahinkii ayaa caqdigii ka baxay. Waxaan jeedaa labadoodii baa ka wada baxay, raahinkii keligii looma ogola. Wa bilbaraa'ati inuu cafiyana iyadana waa lagu sii daynayaa min addayn, dayntii in layska cafiyana iyadana waa lagu sii daynayaa alaabtii raanta ahayd. Fa in baqiya shay-un hadduu xaro oo minhu dayntii ka mida lam yanfaka lama sii daynayo shay-un min arrahani wax raanta ka mida lama sii daynayo. Halkan waxaan ka gelaynaa intihaa u rahan rahanta goorma ayuu dhammaanayaa oo alaabtii lagu kala kacayaa, oo alaabtan rahanta waa maxbuuska faraha laga qaadayaa. Umuuro dhowra haddii la helo rahanta waa la fasaxayaa. Kow, rahantii waa caqdigii baa la fasaxday, oo ninkii murtaynka ahaa ayaa wuxuu yihi rahantii anigu waa ka kaaftoomay, caqdigii uma baahni. Rahantii ninkii lahaa baa dib loogu celinayaa. Ninkii murteynkaaba wuxuu yidhi wardayntii hebele waan kaa cafiyey, rahanta maxaa loo haystay dayn, iyadana waa la sii daynayaa. Ninkii murteynka ahaa ayaa dayntiisii waxaad ku wareejisay nin kale, waxaad daynteedi hebel ka qaadoori ahay, xawaalad wuuna aqbalay, rahantii waa la sii daynayaa. Maxaa yeelay dayntii nin kaleaad ku wareegtay xukuma lihid ninka. Arrimahaasoo dhan haddii la helo dayntii rahanteedi waa la sii daynayaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, وينفك الرهن بفسخ المرتهن مرتهن كهدو عقدي كبحه أو ولاده وانسيدايي جائز بحق أول بكاهاي ولا سيدينيا. وبالبراءة من الدين دينتي وحول البري وكتا وكاعفي ولا سيدينيا أيضا هدي. لكن دينتي وحكاها دينيا وولاده دينتي غيب كميدا كاعفي ملا سيدينيا مايا. فإن بغي شيء منه من الدين دينتي وحونا دو كهر وسن عفنين لم ينفك شيء من الرهن وحرانتي كم إذا لسي دين هي بالإجماع. ولو رهن نصف عبدين أدون نسكي بدين دين كرهان وقدقي ونصفه بآخر نسكي سكلنا دين كلا يكدقي فبري إحداهما متكود أي بري كدقي انفك قصته قيمتي سيا صوب حيس لبن بعد دين كلا قاضت. أما هل نبقى لبد دين وتكقاضت وحتر أدون كان لبد دين وتبقى قاضو رهانتو ذي وأي هاي بمير niskaana marka dayntaana iska leh, niskaana maxaa iska leh dayntan. Labadii daymood mid ka mid a ayaa laga cafiyey ama waa bixisay ama xawaaladda u wareejisay. Rahantii qayb ka mid a waa maqan tahay dayntii, qayb ka midana waa la cafiyey. Qisdigaan ayaa cafis ah, qisdigii kale waa hadhan yahay. Rahantii ma la sii daynayaa? Maya, weli qayb baa hadhan. Qisdigaan un baa la fasaxayaa. Qisdigaan hadduu kala furmi karo, hadduuna kala furmi karo shay waaxida yahay, meeshiisu oolaya. Addoon keliya weeye, addoonka qayb ka mid a ayaa hadda bannaan oo madax bannaan qaybta kale, ilaa la madax banneeye lama sii daynayo. Walow wuxuu yidhi rahanaahu haddii ay rahaan u dhigaan, laba nin ayaa rahaan u qaatay. Fa bariya axaduhumaa midkood ayaa iska cafiyey, infakka nasiibuhu nasiibkiisii ayaa furmaya. Walow rahanaahu addoonkii laba nin ayaa waxay u qaateen rahan laba caqdi oo munfasilayn u kala qaateen.
فبري أحدهما لوضع متكود بيلاني عفس وي انتيني انفك نصيبه ننك نصيب كيسيون باميشك بحيا وبقي الآخر كيكلا نغصاها ريا والله سبحانه وتعالى عنك.